gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciidan jeneraal Faisal Cali Xuseen oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana ku eedeeyay Puntland gudoomiyaha Faisal inay qayb ka tahay dagaalkaasi gudoomiyaha arrimahan iyo kuwa kale ka hadlayba waxa ka mid ah sida walaal maanta sidan horay ku sheegnay waa inaan markastaba xaaladda dalka shacabka reer Soomaaliland la wadaagnaa weey maanta waxa weeye waxaan ka xumahay إن هندنا غير الدم بدعلي، قدرت ولا على الصومالي، لا يسكت دري، ذلك اللي وصل دولي يكون انتين، ما يروح على هاي قدرت كاس الله سبحانه وتعالى، قدرت كاس انتي دم بيقول وحسانية هاي، قدرت كي دبكة هوري، إيش على إف آخر. waxaan isla kamaqay asla boorinaya ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliland oo dagaalkan dambe ee shalay dhacay bisha koodeedii waxaan u bixiyay af gudhiye waa lagu quusanaya walaal wax ogtihiin dagaalku maanta wuu caddaatay si toos waxa ugu jira maamulka ma jirteenaya محمد سليمان يقولوا كي شي 21 او جرى والوقتين تلقى لقبتي يا باوس لقبتي هذا واحد كي جرى اذا كي بي اس اف ديانا او مامولي هذا وحي كدن بيا وحاليا الشعب الغير سومالان تقال كوحو كدن حيا وانك يا مامولك مشيرتيني تقال كان لو سوق علي لا سعانات استمع كرا لغون سوق عادن قبل كسول هي حتباري كسول شو شيء أفكار اللي تين دجال كسعود سول دجال سول كم سعود لا سعانات بك سعودا أفكار برتا دجال كان كسعود دال ما أنت لا سعانات وحين قصة مي وحوي وويك أب كول وين بريرجي سو مالنا قركم أشتريه ورشوه وحلا فشلين أنا مملكة حمر حسن شيخ ولا فاطمية ما دام أي غير قروي رئيس وساره صوماليا حق درد إلا اللي إحنا كيكو قاعدين وعيين وحكاكو عن إن لفشليو حسن شيخ تاهو قاعد غير مقدوشنا تاهو قاعد صوماليا لان إيه صوماليا iyo Jabuuti waa saddex wadan oo Soomaali ku nooshahay oo lixdankii calanka kala qaatay waxaa yaab leh geesta kalena Puntland ayaa ka jawaabtay eedeynta Soomaaliland ee ah in Puntland ay qayb ka tahay dagaal ka socda magaalada Laascaanood wasiirka warfaafinta arrimahan iyo kuwa kale ka hadlaya Puntland waxa uu yiri بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مالنت اح labadii bisha afraad 2023 maalin ahad waxaan rabaa inaan idin la wadaago war saxaafadeed aan daaran laba arimood arin waxay daaran tahay warqadii dawladda Mareykanka ay u dirtay maamulka jabhada argagixisada SNB ka arimay magaalada Hargeysa ee xasuuqa bahalnimada ka wada magaalada Laascaanood in fariintii iyaga loo diray ee leeyahay ciidamadiina la baxa inay Puntland ku eedeeyeen in ciidamada ka soo qulqulayaan waxay kala daaran tahay baaq loo jeedinayo dawladda Puntland u jeedinayso inaanay lug ku lahayn dagaalka inaanay Puntland aanay lug ku lahayn iyo in ay waajib tahay lagama maarmaana in ay joojiyaan xasuuqa bahalnimadana ciidankoodana ay kala baxaan magaalada Laascaanood sidoo kale inaan dareen ka muujino warqadii madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha qooyi saddexdaa shay bay daaran tahay bismillaah dawladda Puntland waxay cambaareynaysaa xasuuqa ay ciidamada maamulka Soomaaliland ka sii wadaan magaalada Laascaanood waxaa nasiib darro ah in qoraalkii maamulka Soomaaliland ugaga jawaabay fariintii dawladda Mareykanka ay Puntland ku eedeysay in ciidamo ay ka soo qulqulayaan dhanka Puntland waxaan ku celinaynaa in dawladda Puntland aysan wax lug ah ku lahayn
شعبك اسك الدفاعي حسوق مامولك سوماليلان اي كوضان مدادة صدحة بلوت لان مقارد الله سعانوت وحان اوغو باقينا ان اي تشوشيان حسوق انا اي سومالي ويغو باقين وحان محد اعلن ايا دادك سوماليات قود هانتي وقد يضا مدنوا دا اي اسسي يعني تاقيرتان ugu hambalyeynaya oo ku garab taagan shacabka SSC inay u dhintaan midnimada umada Soomaaliyeed ee shacabka iyagu calankiisita oo aan qori sidan oo wax kale sidan yaani dhashiikaha madaxa laga dhufanayay mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo xilba ka saaran shaqadii lagu dhaariyay kitab gacanta aad u saartay bay hayaan waxay ka doonayaan meeshii aad martay ay aad mudnaanta lahayd oo ah in aad danahooda ka shaqeyso in aad dadaalada beesha caalamka wado aadna aad ku taageerto codkaaga ku biirso oo aad si martay kor u tiraahdo aadan hoos u arin aad kor u tiraahdo ha kala baxo Muuse Bihi ciidankiisa ha kala baxo xuduudaha SSC intaas aan madaxweyne laga rabaa erga gaarana aad u soo magacaawdo marka waxa Soomaaliya waxay tiraahaa oo da dhacmeysay u kala sareeyaan wabiga shabeelada qaybtiisa mara gobolka shabeelada dhexe ayaa waxa uu sameeyay fatahaad meelo kale waxaa laga cabsii qabaa in wabigan uu ku fataxo goobo kale oo cusub wariyahayaga maxamed deeqalfa ayaa warbixintan ka diyaariyay halkani waa wabiga shabeelle marinkiisa gobolka shabeelada dhexe gaar ahaan magaalada jowhar shacabka ku teedsan wabiga waa dhibanayaal marna waxay u nugul yihiin abaaro waa markii uu wabiga guro marna fatahaado waa meerto aanan is-ogolayn meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya roobab ayaa ka da'ay dadkuna waxay bilaabeen tacabka laakiin dadkani beddelkii tacabka waxay ku jiraan dadaalo ay kaga hortagayaan fatahaad cabsideedana sii xoogaysatay xilligan uusan biyaha u soo dhameystirin waxa uu ka fatahay tuulooyin dhowr ah Buulo, Kulmis, Mandere, Raqayl Cumar Guudle iyo weliba tuulooyin kale oo dhowr ah oo ka mid ah tuulooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana dajowga qaar ay sabab uga dhigeen in marka wabiga biyo keena kaliya la dayac tiro biyo xirinkiisii weynaana uu xiran yahay yaquub buula cali oo ka mid ah beeraleyda gobolka shabeellaha dhexe waaye joognu ah ayaa ka sheekeynayay dhibaatada wabiga wabiga marka saan biyo u keeno waxaa la rabaa meel kasta oo liidan in laga carri tuuro biyo intay imaano ka hor in hawl laga qabto hadda meel hortayna aad arkaysiin waxaa la saaray loor biyo intii imaano ka hor ahow laga qabtay waxaa iskaashatay bulshada iyo maamulka qaybihiisa kala duwan ay ugu horeysa wasaaradda beeraha waxay sameeyeen hordhac in meelaha dulasha ay loor ay ku xirxiraan si loogu hortago ayaa loo sameeyey meeshaas waxay ka mid tahay dadaalka ay ka mid tahay marka dadaalka mar weliba shalayn dadaal ma jirto maantana dadaalka inaad ku sii darto hay-adaha ganacsatada iyo maamulka waxaan ugu baaqaa buundadan weyn isnaayada ilaa iyo xiintada oo derbi hadda aan taagagnahay xilligii wabiga oo noqo anjeeg oo noqdo inaad derbi la mariyo meeshaan derbi lagu dhiso derbi in lagu dhiso si nabaad guurka looga ceento mar wiil wabiga waa sii durqaa wuxuu sii durqaa dhinaca mar wiil mas-uuliyadan yahay oo carada sii jabayso oo sii durqaa marka masiibadana isla markaas ku soo digaysa si kisay kugu imaanay mar meeshii ay go'day waxba ma tirtid marka intaan gobolka wax badan waa soo galaan hay-ad badanaa ka shaqeeyo ganacsi badanaa howl ka qabsata marka inaan la iskaashto xiintada iyo buundada intaa u dhexayso oo dhinaca waqooyi xiga in derbi laga dhiso derbi oo shub laga sameeyo biyaha marbil waxay ku soo dhacayaan dhinacan oo waqooyi marbil ku soo dhacay xiinta markay ka soo degtaan derbigan ay ku dhifanayaan jowhar ama gobolka shabeellaha dhexe waxa ay lahayd kanaal lagu magacaabi jiray faaw oo markii uu wabiga biyo soo buux dhaafiyo lagu kala nafisin jiray balse maanta ma jira kanaalkaasi waxaana iska haysta dad shakhsiyaad ah oo beero ka dhigtay halkii danta guud ee loogu talagalay in wabiga lagu nafisiyo maadaama dadka ay ka baaqsadaan
فتهاد مركلة يعقوب بولع علي هاي نشر حو كنال كاسي أما فاوق يوينا قبل بحاشي خيجري كنال يرادو فاوق فاوق أساش خيجري شان الباب والله أنت انتظر الباب وصب حيسي مركب بيها نمبر كوضا قالت اوياه نمبر لير اوياه هذا نمبر كأنت كحيران مركو تاغي هاي محن إرادة بخل شان متر إلا واتن مركو تاغي وحا بحاي كنالوين أن بي أن ويلغوت أمرنا بحاي شان متر إصدام مركو قارنا وحا بحيس فلاديس بخافة كانيس إلا بيبقى نفكيس وحا بكوب أو كوب أو كوب مالا مركو بيلبا عريضي سوكر وسوكر عيس كور أي عريضي سوكر عيسا مركو الليبال كاس مركو قارو بخاف بحيسو شان متر إصدام مركو قارو تيرانس مركو الأقاضو بلتين على الله قصوا شجع بيها جوجو أنت صار مركل صوت وحال ديارنا الباب دي فوق على ديارنا شن الباب شن تس الباب هذا الفرع شن تس بنان كسر الأدنى مركل واحد خسارة كإيمانه ماله وبيجا إسلام مركل واحد خسارة كإيمانه ماله بي بيس بس علنا يعني إسلام مركل مالو جنيفيا هذا ماشي لو جدي له لما هاي بير على قدكتي بير وفاق بيها لو جنيفيا هاي خياس تلسيلة بير على قدكتي بيها جوجو سوي إيمانه سيدارك صباح يعني ماشي ليتين نجحنا يعني مركل إن دبلتين عشانه نخدم تاسع وصاب له جوهر أو أح عاصمة دير شبلة مرنا أح عاصمة دقبل كشبلة هذا وها أي قبطان دباتو يده جوني وآه دباتو داسي وآه حل يده وكانه وبيج شبلة وها جو أجبي أهم بو لما هو دوين كهالبولة هو جوهر كواسي أو كلا ودوين كأدم هداي بور نجر لقسي يي وددا أدم مقدشي جوهر وحانا جويا فتهاد وسمائي وبيج شبلة ii wili barroob kiyoos biirsada inta uu qalalna ma jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay jiray sameenayeen maamulka iyo wili ba shacabka marka laga reebo dad yar oo isu tagay iyo qaar kale oo ka tirsan masuuliyiin Hirshabeelle waxana beerileeda hada soo food saartay cabsi xoogan taasi oo ah iyagoo aan dhowr sano beerahooda wax dalag saarin hadana waxay ka sii cabsi qabaan hadii ay dalag saaraan in uu sameeyo wiiga fatahad محمد ياسين مادي محمد قلفا يونيفرسال تي في مقالة الجوهر حرونتا باهية عقاركا مستقبلا يا وحاي مقالة مقدشة عيكو قبطي مناسبة لقو حسيما لانتا عالميقا او تيسمكا ورياه يكالي مقالة مقدشة محمد إيلي ايا وركان مقدشة كصودري بيبانا هيا امحي وطنكا ما أهن حنون إيه وحالد وعنو قلال نولان كربالس أباهن أوكلي يان لغا ورقبو حالد دا أوتيزم كصوماليا مركا لجوغو وايه دنبع عرور بدن إيا على مديس لغو أركي يبالس بلشاد إن بدن أوكم إذا كوما براروكسنا مقالة دا مقدشة ما أنت وحالغو قبتي مناسبة بلارن أو لغو حسيي مال انت عالميق أه إيه أوتيزم كاوي سوق من قابسي حرون تباهيها قارك أه إيه مستقبل وها حرون تكريه إيه صوماليا كوتا على إيه قعنت كوهيس عرور تلن المرحلة دن كما لقنا هدي عنو قولنو ليهاي مرحلة دن إنو يهاي ميد آن وحبن نقون كرين إسلامر كان آن يرين كرين هيكسي عرور تكريه إيه ساقيس أه مناسبة دو حاكس وقايب غالي مسوليين كترسان دولة دا فدرالكا غارهان حمناك سعودي وزارة دا عافماتكا وحبراشادة لقاتير أقوانيان والدين إيقايبها بلشادة كواس أوكاه لي مهيمة دا مالين تنكونا بغاديي حارون تا مستقبل دور كيدا حنانين تعرور تلانو الحالة دن مناسبة دو حالوغو صوبان لغاي رواية دا إيه كلمة دا كترجمية حنانا دا إيو باهيين عرور تلانو الأوتيزمكا alaab farshaxan ah oo ay sameeyeen caruurta ku jirta xarunta mustaqbal ayay sidoo kale fursad u heleen ka qayb galayaasha munaasabadu Rahma Abduqadir Maxamed asaasaha xarunta mustaqbal ayaa sheegtay inay korortay waayay ugu dambeeyay tirada xaaladda autismka ee Soomaaliya maanta waxaan meesha u joognaa inaan is xasuusino inay caruurtan jiraan إن أي مجتمع كنوليين إن أباهين عاونات ديرات تاكلين كرب استاك إن أباهين إن لغور قوي أباهين إن هوري لوسي وضع أقوم تودي سر الله قادي أباهين إن أهمية إليه ذهي مالنتان وحاوة أهمية كمية المعلم والبعالم لقبنايا بالعكس عروتان وحاول لما حسوستا انت بدن والدك كليا كورا فاسن او هايا
هل كحرم كلي أو مجالهم كتالة ومستقبل حرم تحسن مدى بولي كرت باهدة جرتهم وحادع كرتو إني أقبلي كرين حالة ده قارئ أو لعليو المهاس قف أمقان مالهن والد كلي يهود بن وقرب كوهيستو والدين أقاتير إي مسؤولين كلي أي كشيكي سيد أي مهم كوت هاي إن لغو برارو أو تيزمك إي سيدو كلا حنانين تعرور تلنول وحان أغنى عردردان أو حالة دهان أو special needs كانوا آدي وبدنيه مركا مستقبل واس كلية وتعجن إيمان تهذا ودن كان كجرا عيجن آدي أقوم هاد علينا وحن آدي أقوم هاد علينا هذا كسو أبابلي كسو شقي إن إيمان ت ماشان لسوق إيمان لقنا حلا حالة المهد نصوم عليه كسو جينهين أوتيزم كوا حالة عذر معهم ضد كنا نرفع هان مركا لفيري قابك نرفع هذا وسميسي هاي أما nervous system كذا نوع neurotypical يعني رحلة كونا وانير neurodivergent أما المعنى autism كقوة أما autistic جاه nerve هذا هو حب process كرينا يصير كدوان المعنى neurotypical كا مركوا حالة كلا دوان مرك الدور كينا أو كعيار كنا وزارة كأهان يعاقسين كأهان بق وينا إشبيس في عن سينا أو منهج كده نقول هيد ee hadee fursadihii kale ee lagu kaabi karaba ee xarunta si ay u soo saarto jeel fiican oo waxbarashadii qaranka qayb ka noqon karo imtixaanka qaranka gelin karo ciyaalka wanaagsan ama aan xanuunkan ama xaaladan aan ku jirin in aad baratid ka badina aad kuwa haday ku dhasho cunu kaleeto oo autism qabo aad isku barbar dhigtid dabeecadahooda iyo waxa ay ku kala duwan yihiin halkaasna diagnoska koobaad ayaa kaaga soo baxayo ka badina uu golaatid timki ama dhaqaatiirti shaqada ku lehed inay diagnose gareeyaan Ismaaciil Yuusuf agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed Bulal ayaa soo gabagabeeyay munaasabadda marka hore uu hambalyeynaya dadka qaba autismka oo caalamka u gartay maanta inay noqoto maanta la xusaayay autismka adduunka markaas mustaqbal dadkii ku fikiray oo u horeeyso ustaad raxma ay aad ugu mahadsantahay inay ku fikirto inay markaskan oo kale dalka ka hirgeliso mustaqbal waxaan leenahay waa ku garab taaganahay waan ka warheynaa وأنا كفر حسنا يا هوش هذا مدة سوماليد يا أوتيزم كا دت كلانو لاما سبيشال باهيا غير كا دت كلانو ودن وهذا ودن ودن كو تشالنجي سوا وبدنيا قفل بقيس كو كا ودو إيو إن أنا نجو ندور بقفل بجهاد قريه وارنتان مجيو ووح مدن أرين نبريورتي نو أهانيس waan ku faraxsanahay taaytka waqtiga mataqaana maanta ee loo abaabulay in waalidka isugu yimaadaan halkaasna la dhigo waliba products ka ay dadkii soo autismka ama dhalinyarada caruurtii ahayd autismka ay keenay maxamed ee universal tv muqdisho arwada rabadaanta ee yagleel ayaa waxa habeenimadii xalay ha laga daafuray abeerta xurriyadda ee magaalada hargeysa waxaana daafurkaasi ka qayb galay maayirka magaalada hargeysa abdikariin axmed mooge وريها هيك عبد الوهاب عرقو شاي يا وربحين تنو ودي يا ريي مناسبة دنا إنو غور رمايا ما يروح بقصر دولنا عروض الرباط الله أه أي جلال تاسو عن قبل نص ندولبة وح حالي مقالة هرقيسة لقده فري عروض الرباط عن تاي جلال تاسو لوجو تلاقيني شعب كرير كيسة كفايدستان وحنا لقده فري عروض ني بير تحرية دي مقالة هرقيسة وردي موغي عبدي كدوميها شركة دا يقليل إفانتيان مانشمنتي وحا اي شاكتاي إن سوات بير تحرية دي ادور بدن اي تهي قوب رير كيسودان اي سودا كاري كران سيقو فايدستان عروضا لوغو تلاقلي شعب كرير هرقيسة وحنا كسو قيب قلي ماركا عاسمة دا هرقيسة عبدكرين احمد موغي يسدو اقلي حبنا كتفتن قليه سدقانكا وغرين دين وحال كاسيكا هذا شيء وردن موغا عبدي قدوميها شركة دا يغليل إفانتيان مانيجمنتي وحينا كوار بحيصي مودنا ما يروح بقصور دولينا عروادة ربادان لها اي يغليل تاسو عن قابلنا ساند والبا او آنو او قابلنا اسكو حركة كان عصاتة دا يبلو شدا ساند كان وحانو كو قابلنا
بيرتو حريدة أنا وأنا أدور بالضي ما دام أدور تين دور بريدو يطالع سجن عصتاد وتكتو إن أنا نبرة جن عصتادي كل رجالين يمادن كل دواعد وحكة صغير قلي دوري صدم بزنس أما جن عصتو أو كم إذا جن عصتادي بلشد أو كم إذا جن عصتادي بلشد هراء وحقوق قبتين يكوع الصبر لبضة بع وكوكس ودويني مدر ماير جيس جيسا waxaa codbaayaha la wareegay markaasina si rasmi ah u furay arwada Ramadaanta ee Yagleel maarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogi aanu joogaa kompaniya halkana furay waxaan ugu dirayaa ganacsatada wadooyinka xidha ee wadooyinka iidaha ilaado aanu ku ganacsanayna waxaan u sheegaynaa isugu meel booyala halkan beerta xurriyadda ee arwada Ramadaanta aanu maartay maanta ka xariiq shareyno waxaa baala meelaha halka laga furay in dadku ay iman doonaan qof kasta oo muwaadinna waxa wanaagsan dhiri geliyo qofka ganacsadaha ee wadada ka bayray ee wadada xiran ee meel fayrsa ku ganacsanaya magaalada Gisoor ma filayaa inay beerta xurriyadda soo booqdaan shopping ka samaystaan carruurtooda dadka ciidda ka ugu iibiyaan waxaan rajaynayaa caawa markii la furmo habeen dambaba in dadku uu fara badnaado oo meel kale maro la waayo ganacsatadii lahayd ee halkan baxday nasiib ku heshay suuqa waa heen ka mid ahaydna fariin bay u tahay waxaan leenahay halkanba waa tan teenada laga dhagax furay lagu ganacsanayo alaabtii ciidda la keenay sidaasina bilaynu kuna position iskeenay iyo meelaheenna yimaada oo ku ganacsada meeladuna way iscamarayaan intaa marka laga yimaado waxaan u mahadnaqayaa gaasmaha maartii suuqyada iyo hantida bakurtada oo runtii dadaal badan isaguna ku bixiyey in halkan carwadan maartii laga furo iyo gudoomiyaha 26-ka juun agaasimaha amniga ee magaalada Hargeysa raggaasoo runtii dadaal badan habeenadii tagay ku bixinayey dowladda hoose ku qanciyey in carwada halkan lagu qabto annaguna marka aanu ka yeelay wax wanaagsan baan ka filaynaa waxaan ka filaynaa ganacsada halkan maartii ku ganacsanaysa inay dhiibaan iyo khayr iyo faa'iidaba inay ka helaan farriinta aan doonayay ganacsada yar ee wadooyinka ganacsada gaadhana inay noo gaadho oo ay yimaadaan meelihii iyo suuqyadii loogu talagalay oo ay iska daayaan ku ganacsiga wadooyinka horday adiga iyo ganacsada kale halkan caawa aynu xariga uga jaraynayno u baarigayno carwada Ramadaanta oo aanu ducaynaynaa shirkadda dharka ee defecto ay faraceeda Soomaaliya ayaa waxaa laga hirgeliyey gudaha Juba hypermarket oo ku yaalla magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdiciis Ibraahin Axmed Okey ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray waxa maanta la dafuray shirkadda defecto faraceeda Soomaaliya oo laga hirgeliyey gudaha suuqa Juba hypermarket shirkadda oo aan ku adar tayale gaar ahaan labiska ragga dumarka iyo caruurta ayaa munaasabada furitaankeeda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Juba hypermarket bulsho aad u soo weysay furitaanka xarunta ee ganacsato munaasabada furitaanka waxaa ka hadlay Ogas Kagan oo ah maamulaha defecto faraceeda Soomaaliya wuxuuna sheegay in farxad weyn ay u tahay furitaanka defecto faraceeda Soomaaliya ayna diyaar u yihiin in mar walba dalka ay keenaan wax soo saarka shirkadda Today we opened first store of defecto in Somalia we are really proud of being Somalia we are also really proud of serving beautiful Somalia and beautiful people of Somalia Thank you for all people in the Somalia. Umar Abdullahi Ahmed oo ka tirsan maamulka sare ee Juba Hypermarket ayaa madasha xirig jirka ka hadlay waxana uu sheegay in shirkadda defecto lagu bartay dhar tayo leh uguna baaqay dadka in ay ka adeegtaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan furnay store-kii ugu horeeyay defecto Somalia. Waxaan jeclaan doonaa insha Allah inaan meelo badan ka sii furno. Waxaan ku soo dhaweynaynaa umada Soomaaliyeed inay ka soo adeegtaan si u helaan dhar quality leh iyo qiimo macquul ah dhamaantiina waa mahadsantihiin shirkadda defecto oo la aasaasay sanadkii 2005 ayaa xarumo ku leh in ka badan 90 dal oo adduunyada ah waxana ay ku taala gudaha suuqa Juba hypermarket oo isna xiriga laga jari doono habeenka qamaysto oo taariikhdu ku beegan tahay 6 bisha abriil ee sanadkan Cabdiciis Okey University TV Muqdisho
بعد سنة داود يا القدم كاس يا جونجا بجميع جولارد وحوا وركي تي في يونيفرسال وستة وسيد جسوا قد بين استوديو تي في وكل هاي مجال ده رجيسة وركا واحد رسوا عطينا يعني عبد الرشيد عبد الوهاب حسينة أنا يا صاحبتي كنا دونا استوديو تي في يونيفرسال لما تيو عن دقيقة تجينا أنا بتقلي